Bismillaahirrahmaaniraxiim waxaan halkan hambalyo waxaan ugu dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku nooshahay hambalyada aan u dirayna waa hambalyada munaasabadda 1 Luulyo ee 62 guuradii kasoo wareegatay maalinkan xurriyadda ka qaadanay gumeystaha waxaan leenahay hambalyo hambalyo waxa waay waa mar walba waxaan xusaa sanadkan oo kale xilligan oo kale la xusaa waxaan waay waa markay Soomaaliya xurnimada qaadatay qaybta koonfureed ee midoobeen koonfur iyo waqooyi waxaan leenahay aniga oo ah jaliida Ireland waa Soomaali meel walba joogto hambalyo hambalyo assalamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh meeshaan waxaa iskugu imaanay maanta inaa xaflad ku sameysano munaasabad weyn aan ku xuseeno 1 Luulyo maalinta Soomaaliya xurmada qaadatay anagoo ah bulshooyinka ku nool waddanka Ireland gaar ahaan caasimadda Dublin Soomaalida gudahan meel walba caalamka ku joogto waxaan leenahay hambalyo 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 bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xaflad waxaan runaantii aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladan quruxda badan leh ee lagu maamuusay maalmaha xurriyadda 6 sano guuradii kasoo wareegatay xilligii aan ka xurunay gumeystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga runaantii ummad Soomaaliyeed waxay u tahay maalin weyn waxaan ku jirnaa maalmihii xurriyadda waxaan leeyahay qof walba Soomaaliyeed hambalyo ilaahay waxaan ka baryaynaa in dalkeena iyo dadkeena nabad nooga dhigo waa maasintiina waxaan ugu hambalyeynayaa ummada Soomaaliyeed sanad guuradii 26aad ee Soomaaliya sanad guura waan baa inuu leeyahay anaga iyo dhamaanteen reer Dublin ba marka waa ku kaas Soomaaliya han noolaatan leenahay Soomaaliya han noolaato yeah hambalyo hambalyo Soomaaliyeena hambalyeena maanta ta 1 Luulyo hambalyo akana ninkaana saaxiibkeena waxa assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh dhamaan halkan waxaan ka salaamayaa bulshooyinka Soomaaliyeed meel walba joogan maanta waxaan kala qayb galay xafladii 1 Luulyo Soomaaliyeen gaar ahaan dadka ku nool magaalada Ireland gaar ahaan Dublin dhamaantood waxaan leeyahay hambalyo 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 meel walba joogan anigoo ka socda Soomaaliland inkastoo yihiin dad walaalada ya waxaan leeyahay hambalyo farxadda aan la qabsanay masha Allah